KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay 4/6 bisha Oktoobar sanadku waa 2020 waa maalinta 279aad ee sanadkan waxa sanadkan ka harsan 86 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxa kamida maanta oo kale sanadkii 2006 maxkamadaha Islaamka ayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo hadda Axmed Xuneyn Jubaland u magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose maxkamadu waagaas ayaa qabsadeen gobolada Jubooyinka maanta oo kale sanadkii 2019 waxa dalka Ingiriiska ku geeriyootay Allah uu naxariistay Faadumo Qaasim Milowle oo ka tirsaneed fanaaniinta hoblada waabari heesaheedana aad loo jeclaa maanta oo kale sanadkii 1800 hoggaamiyihii loo rajiray Napoleon Bonaparte ayaa dastuur u sameeyay dalka holan oo waagaas qabsaday maanta oo kale sanadkii 1904 dalka Jarmalka ayaa ku duulay caasimadda Ruushka ee Moscow maanta oo kale sanadkii 1906 Mareykanka ayaa qofkii ugu horeeyay ee madow ah u magacaabay danjire waxa ayna ahayd Frederick Harris oo noqotay danjirihii waagaas ee Mareykanka ee dalka Belgiumka maanta oo kale sanadkii 1907 dagaalkii loo bixiyay Mukubra ayaa bilowday kadib markii dawladdii xilligaas ee dalalka Ciraaq, Masar, Suuriya iyo Jordan ay weerareen Yuhuuda oo xoog ku heysatay dhulka reer Falastiin ugu dambeyn maanta oo kale sanadkii 1918 madaxweynaha xilligaas ee Masar Anwar Sadat ayaa la toogtay isagoo dhoolatus ciidan daawanayay waxaana xilkii la wareegay ku xigeenkiisa Maxamed Xusni Mubaarak xubintiina wanaagsan.